kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono sida aad labada socoteen halkan waxaan ku baahinay maalmo ka hor nin la yiraahdo Nasruddin oo laga soo daayay xabsiga 4 sano la soo dhaafay ina halkaas ku xirna ninkan waxa uu ka mid ahaa ragii Cabdi Maxamuud Umar madaxweynaha hore ee dowlad deegaanka aad isugu dhawaayeen waxa uuna xabsiga kula xirnaa Cabdi Maxamuud Umar dad badan ayaa waxayna soo weydiyeen ninkan la soo daayay muxuu yahay oo markii hore ta laga yaabo ee uu ka shaqeynayo dawladda inayna aqoon badan u lahayn ninka la yiraahdo Nasruddin maxaa laga yaqaan horta horta magacayga waxa la yiraahdaa faragud baa la yiraahdaa waad mahadsan tahay sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee kugu xiran ee dal iyo dibaddana waan u mahadcelinaynaa hadaa mahadsan tahay inta hadii aan ka gudbo walaale Nasruddin cana baa la yiraahdaa ninkan hadda la soo daayay maalinkii dhaweeyto ee laga soo daayay jeel ku yaala magaalada Addis Ababa marka Nasruddin cana wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida ee wax ka baran jiray magaalada Jigjiga aabihii cana baa la oran jiray Allah naxariisto mar dhow ayuu geeriyooday laba sano ka hor ayuu geeriyooday intuu isagu xabsiga ku jiray ayuu geeriyooday marka waxa weeyaan wuxuu ahaa waliba odayaasha dowlad deegaanka markii la yiraahdo xilligii Cabdi marka laga hadlayo odayaasha ugu fiican buu aabihii ka mid ahaa oo dhinaca dawladdu u dhowaa xagga dawladdu u dhowaa laakiin dadka ma garanaysaa aan ogolayn dadka in la dhibaateeyo ayuu ka mid ahaa oday shakhsiyad aad u wanaagsan labuu ahaa odayga Cabdi Allah naxariis hadda uu dhintay wuxuuna iska ahaa dadkii ganacsatada ahaa ee maxaan ku dhahay dawladdii Soomaaliyeed ee kacaankii xagga markay jiri jirtay xataa dadkii dee ugu ilbaxsanaa ee dawladdana ka soo shaqeeyay oo weliba dawladdu wuxuu kaga jiray dhanka darawalladu ayuu ka soo mid ahaa waagii dambe uu ka dalacay odaygu marka oday wuxuu ahaa dadka ma garanaysaa ee dawlad deegaanka markii la yiraahdo ay dadku ku dhaartaan buu ahaa asagu marka wuxuu ahaa dhalinyaradii magaalada Jigjiga wax ka baran jirtay buu ahaa darawalnimu barta waayo qof walba wuxuu leeyahay xirfad gaar ah oo jecel yahay buu leeyahay marka asaga oo darawalkii oo darawalnimadii bartay ayaa waxa noqday ninka lagu magacaabo Cabdiile oo ahaa madaxweynihii dowlad deegaanka madaxweynihii dowlad deegaanka intuu soo noqonay ka hor wuxuu sii ahaa hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka oo xilligii ninkii lagu magacaabi jiray Daa'uud uu ahaa marka xilligaas isbarteen markii isbarteen maadaama isku degmada ay ka soo jeedeen oo degmada Marsin la yiraahdo ayay labadood si gaar ahaan uga soo jeedeen asiga iyo Cabdi oo gobolka Qurxi ka wada tirsan marka Cabdi iyo odayga aanabana saaxiib bay ahaayeen marka Cabdi markuu madaxweynaha noqday ninka lagu magacaabo Nasruddin Canab wuxuu noqday darawal buu noqday darawalkii Cabdi buu noqday Cabdi buu darawal noqday Cabdi buu darawal noqday haye maadaama Cabdi darawal uu noqday wuxuu noqday deenin idilo madaxweyne darawal uu noqday in wasiiradii iyo qof walba iyo waliba saraakiisha ciidamada liyu booliska inuu nin walba u soo dhawaado ayuu ma garanaysaa ayuu sameeyay ninkana nin fircoon oo galgal badan buu ahaa lacaga fara badan buu halkaa nin dhalinyara maadaama ahaa lacaga fara badan ayuu halkaa ka sameeyay kadib dhanka wuxuu haddana noqday oo ka mid noqday saraakiisha yaryara ee ma garanaysaa ama korneelada yara ee liyu booliska ayuu ka mid noqday weliba Cabdi waxaa la oran jiray xilligiisii meelaha tusaale ahaan aan la fahmi waayo ee dowlad deegaanka ama degmaha ama gobol ha noqotee ayaa loo diri jiray si dadka ma garanaysaa baaritaan ama loogu sameeyo ama loo ogaado ururkii mucaaradka xilligaas u jiray maadaama uu nin dhalinyaro galgal badan ahaa si uu u ogaado dadka tubta ka leexday buu tubta ku soo toosin jiray iyo adigu hawlahaas u sameyn jiray waaye marka waxaa lagu xasuustaa in nin lagu magacaabi jiray Bashiir Afdheere oo ma garanaysaa marka shaaliqa ka ahaa deegaanadaas gobolka Doolo gaar ahaan wuxuu ku sugnaa degmada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Yucub degmo ma aha laakiin waa qabale oo degmo u dhigantay weeyo waa magaalo weyn weeyo marka Yucub ugu tagay Yucub markuu ugu tagay dad fara badan oo waxaa jirtay ilaa iyo 40 gaaray ilaa 100 gaarahay oo waaga laga soo qaaday marka waxa la yiraahdaa marka dhanka tusaale ahaan salbiga laga sheegayo ama dhibaatadii ka dhacday tusaale ahaan in canab loo tiirinayo Nasruddin waxaa la yiraahdaa dadkii magaalada Yucub laga soo qaado ilaa iyo 4 ruux ah ayuu ku lug lahaa oo dadkaasoo badna jeel 10 sano ah loo diray badna la laayay laakiin waxa ugu hooseeyay Bashiir Afdheere oo haatan ah madaxa saadka iyo qaybta dhaqaalaha uu xil saaran ilaa yoomuna hada dowlad deegaanka Soomaalida qaybta liyo booliska marka Nasruddin nin wuxuu ahaa dadka dharbaaxo ahaa waayo waxa weeyaan adeerkiina madaxweynuhu ahaa saraakiisheena ugu waaweydna waa way xurmeyn jireen oo way ixtiraami jireen way ka dambeyn jireen marka ninka saaxiib la ara
شجدي سبنان كيلا بنان كأهي نكي وكوك عسيا هو مركز وكسر ورجيدا وحويان أيضا وحويان قعد يسوى إيجار الجرتة هذه ملكيه الدولة كأها وملكيه الدولة كأها وهاي مركب حل إلى هذا وانك سيارة سرعة وجبه السيئة بربر ضرب البقاها بربر أبيه يسكف علاين مدحوين هديا كعبد محمد يسكف علاين مركب نوحها أف بدن أو مجرد الدولة بدن الدولة قلقل فر بدن كله بوها أنت هسي مركب لقى جدبو وحال لو حسوستا أو كلا نكني إن مجرنا ساعة قيمها تصالحها وحاجتها قيمها جلش أو كلا يقيمها مرمر أو كلا أيضا كلام وين بكرها أو ضدك حال إلى هذا نكاسي واحد لبعض تفر بدن بكرة جيستي لكن هذا حرجي هذا نص النقطة وحاجة حرجي عن كشة كينو كمية موسى أنا هاي ثراكيش يدك وهري إيه مجرنا ساي محل عبد الله قطعي أم محل جدا من مجرنا ساي دولة كم الجار كنت كل وقت إلك عسي وملحوينها دولة جان كوكان نقد مدد الكوبنايت ده كله قبته كبيرين وهذا بقى أيامك كله قبته مركز سبب تلوقة تينا وحي أهيد إن هوتيل كله مجا على سهل أو قبل بقى إسكال هوتيل كاس وأكيد دولة دولة جان كوي مركز دوان حرينا أو شيء سوي سعودي أو شيء سعودي مركز هوتيل كاسي أيوة حل إلى هذا وكل يعني قيد وفرها بدن ومركز اللي لسه هي أيوة حكم على الجشري بالي لهذا هذانا هوتيل اسمه صلوا بين مركز دولة مستفاء أو دولة هرات معارض كوا هاي المركز ماشى اعتمادي وحويا نين لقى شك السنة وليبقى يستوي أو سوي حي مهدام وها اسمه جابني ما سور جلس يعني أمامكم مسجونا سيدي برنامج لوجو سمي إنه هوتيل كان وحران كان يستي دت فربدن الدول دجان كعب حصري أو سراكيل فربدن الرهادين يعني أصدق وبيحيي أهينو عسل الله عسكري سيدي ما كان نكر لوجو قبتي حبسينا لوجو تحابي حبسينا لوجو تحابي ما كان نكر دت كسوماليدا كسو دينية نو حوها جعان تمديك دولة دي عبد محمود بوكمل عبد إلي وحو أحدثك الصومالي دي حكو قران كرتان فهد ياسين وكالي كبتو كوشري هل كيبو كوشري؟ يو كوشري فرق دو دوتكو حيسو الدين يان وكالي تو ننكن حبسك أفرسان هل سنو عبد كدن بي أو سيجو أفرسان ويساو عدد حرنا ولا سوداي سودين تا ننكن ليدا هدو نزر دون عرب ما تسالمو نقون كرتا إن عبد محمود عمر ما دام وقعنتي سيمدك ننكن وأهل سوداي arimaha ayaantan aadka u socdo oo in kasto caqabado la sheegay ku hor gudban suudeynta cabdiya ee arinta harto waan filahay oo waxa weeyaan in cabdi la soo daayo waan filahay waliba dadku sidee moodayaan ma cabdi hal caqabad bas haysta dib dawlad deegaanka uu ka sameeyay oo la leeyahay dibkaas uu geystay ama dad buu xasuuqay sida gobolada doolo jarar iyo qorax iyo leh dib uu ka geystay deegaanada kale ma ay jirto ee waxa weeyaan 4 August 2018 kii shaqaaqadii deegaanka ka dhacday ayaa ninka loo haysta xilligaas dadka Soomaali inta badan kama warhayaan waxa jirtay in xilligaas dhowr baadir lagu dilay magaalada Jigjiga iyo gobolka Dhagaxbuurba magaalada Dhagaxbuurba in lagu dilay baadiryashaas waa lagu dilay talabaad Jigjiga markii la yiraahdo ganacsigeeda la qiimeeyo qofkii tagay ba yaa tagay saddex meelood laba meelood Itoobiyaan ka iskale oo waliba qoomiyada la yiraahdo amxaarada ayaa ganacsiga ugu faraha inkastoo de isbeddelka intuu yimid la dhigi karo wax weyn bay ku soo kordhiyeen Soomaalidu oo Soomaalidu ganacsi ballaaran bay ku leeyihiin haddana wax weeyaan ganacsiga ugu ballaaran waxa ku leh qoomiyada amxaarada ganacsigaana waaga bishii agosto 4teedii 2018 kii ganacsigii Itoobiyaanka agta la mariyay marka labada qodob baa loo haystaa marka hadda waxa jirta qorshe socday oo in Cabdi Maxamed lagu soo daayo aha qorshihii la rabay in lagu soo daayo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa way ka soo dhamaatay waxa xogtan hayna dhabta ah way ka soo dhamaatay waxaana jirtay in jeelka
qaalati iyo wariba jeelasha farabadan ee maxaan ku dhareed kilo aan ka fogeyn ee maxaan ku dhameeyay tuulada aan ka fogeyn in dad farabadan oo maxaan ku dhaasi 82 gaar ah xilliga dagaalka uu socday tigreega in lagu dilay hay'adda xuquuq insaanka u dooday kuwana marka lagu soo daray oo ilaa 12 gaar ah iyo kuwan Soomaalida Cabdi Maxamed uu hoggaaminayo ayaa lagu soo daray laftigooda in cadaalad ay helaan marka xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in أدي إلى يومنا هذا وحفيز كرئيس الوزراء يدولة الفدرال كأنه يسمين لكن حبنا كم إذا جنح سترى يوم مجرنا يساقار كم إذا السياسيين تقومية ده حبشينا إنه كل جيهين ولما السياسيين تأسوا أنفسي بدامي يوحي كتير سيهين بادرياش وين مجال هذا عد السبب أي كتير سيهين سيدا دبنا إتوبيا السياسة ده مركز لجي ما ده qayb xoogan ayay kula yihiin baadiriyaashu ee maxaan ku dhahay siyaasada iyo dadka in la jeheeyo dalkaas Ethiopia oo la talin fiican buu ku yey kula yihiin dhanka rasuul wasaaraha iyo dad cid walba wax laga maqla weey dad wax laga maqla weey marka nimankaasi ma ayna wali fasixin abdi maxamuud in ninkaasi durba qalinka lagu dugo la siidaayo laakiin arrin kale ayaa imanaysa oo halkaas chance ah ayaa ku jirta dunida marka chance ka ku jira waxa weeyaan in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo qoomiyada Amhaarada haatan ay isku fiicneen oo arintaasi maadaama qolada tikriga la heshiyay hata waxa jirta wasiirki magarnaysa macdanta iyo shidaalka xilka laga qaaday ki maxaan ku dhahay logistiga gaadiidka iyo maxaan ku dhahay isagana logistiga dawladda federaalka u qaabilsan qof dumar ah laga qaaday afar ka wasiir waxa la rajaynayaa in lagu bedelo afar kale oo qoomiyada tikriga ah marka maadaama qorshaha socdo waxa jirta in qoomiyadan ee amhaarada haatan uu ra'iisul wasaaraha iska barbarinayo marka dagaalka mar walba oo soo kululaado waa mar walba oo Cabdi Maxamuud iyo tiimkiisu ay chance helaan arrin kale oo jirta oo ah dowlad deegaanka Soomaalida dhawaan waxa lagu ururinayay mucaaradkii dowlad deegaanka adsaba lagu ururinay oo madaxweyne Mustafa si loogu maroojiyo marka mar walba dowlad deegaanka Soomaalida kama maarmayaan qolada federaalka Itoobiyaanku cid ay ku xuquuqiyaan kama maarmayaan marka sida daraadeed baad moodaa Cabdi inuu Charles u helayo in la soo daayo kadibna isagoo garka loo yacni la hayo shokaanta loo hayo in dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo adii sababo dib u boorka isaga jafo inkastoo isleeyahay siyaasada looma ogol inuu dib ugu soo noqdo iyadoo lagu cabsinayo dowlad deegaanka Soomaalida oo arrimahay la doonayo si looga dhameysto adbad faragood ma hadsan tahay waxa xusid mudan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar inuu horey u xaqiijiyay in Cabdi Maxamed Cumar haba yaraatay aan loo haysanin wax dambiya oo la xiriiray dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxaabihii uu ka geystay ee kaliya shaqaaqadii August loo haysto waxa dacwad ee hadda lagu soo oogay maxkamadda loo horkeenayna kaliya ay intaasi tahay madaxweynaha ayaa dhowr jeer xaflado kala duwan iyo shirar kala duwan arintaas iyada ka sheegay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo